aroortii markii aan habeenkii hadalkii jeediyay warkii waa baxay qof kasto iga soo horbaxa daar buu raaciyay inuu codkaysiinayo deynu tan ku faraadeeg weynana wallahi ninkii reer Soomaaliya tan ilaa shan waaya halku ku dambeynayo aanu garan dalka waxaad ka qaban karaysa ka qabo dadka isu soo dhaweey wax kala geynaya ha odhan xumaan ha ka shaqeynay wanaagu ka shaqee bac yaroo dhulka ka qaadana allah ka dhiga ninka diida midnimo ninka diida walaalnimo ninka diida in Soomaaliland la wada lahaado ninka diida inuu dhismaheeda ka qayb qaato walle meeshu ku dumanayaanu garan maayo waa runo haddan cawa ka maqnaan lahaa aniga laftigeygu waxaan dareemi lahaa xumaan fara badan arrinteedu saharaay dan cawa ka maqnaan lahaa waan garan karaa dareenkeeda anigana igama suurageliso inaan ka maqnaado marka ay ii yeedho ama cawo kale waan ka xumahay markii soo gaarsiinaysay in ay sanad guradu jirto inay xoogaa iska yara qaadatay inaan soo gaadhno sababtuna waxa weeye intan aad adeegaha iga dhigateen hawshu waa badan tahay xafiisyaduna waa badan yihiin marka waa runo haddan cawa ka maqnaan lahaa aniga laftigeygu waxaan dareemi lahaa xumaan fara badan waayo mujaahidada saara halgan markii ay furtay meheradanna waan joogay maanta oo toban sano ay kasoo wareegtayna waa joognaa maalintaa maayar maanaan ahayn waxaa kaloo hidadhowri xusuusinaysaa hadal anigu aan isiraahdo wuxuu bedelay dadkii codkaysiinayay oo aan hidadhowr ka dhex jeediyay anigoo dhallinyaro la hadlaya oo la wadaagayay waayo aragnimadayda kaambeynkii aan soo maray jidkan soo maray oo dadka qaar markaa u fahmayeenbaa inaan quus ahay laakiin bedelay dareenka dadka waan xusuustaa aroortii markii aan habeenkii hadalkii jeediyay warkii waa baxay qof kastoo iga soo horbaxa daar buu raaciyaa inuu codka wuxuu idhaahdaa hadalkaagi xali waan dhegaystay cabdikariin oo haniya jabin kulama qabiilihii qaar intaa waxay iga tahay inaan codna kuu doono codkaygana ku siiyo anigu khudbadda waxaan u aqaanaa khudbaddii bedeshayba ee codkaad ogeedina taariikhda galay aan ku keennay meeshaan ka jeedina hidadhowr bay ahayd waxaa laga yaabaa inay dhallinyaradii fadhiyaan habeenkaan la hadlay meheraddan waxaan ogahay sahli ma laha way ku tacabtay uun way qurxisay uun laakiin dadkaa iska leh cidda timaadaa iska leh wax ka cuntaa iska leh fanaankaa iska leh si gaarana anigu waxaan saaro ugu mahadnaqaya fanaaniinta caawa markaan halka soo fadhiistay laba heesood bay qaadeen midna adeerkay baa lahaa midna abbahay baa lahaa labada baa allahu naxariisto waxaanu isu nahay bay igu qaadayaan inaan joogay ku qaadayaan waan ka sheekeeyey fanku markuu macnaha lahaa qiimuhu lahaa aan qabiil lahayn aan qolo lahayn sahro waxaan uga mahadnaqayaa fanaaniinta inay jaani siisay madal siisay meel ay ka heesaan oo ay ka tumaan oo ay heesii hore ku qaadaan qaar cusub hadday sameeyaanna ku qaadaan noloshooda ka dabaraan mushaar ka qaataan waayo goobahay lahaan jireen maanta dee ma jiraan halkan bay leeyihiin sidaasay markaa qofka yimaada iyo fanaanku halkan u leeyihiin saharay waad mahadsan tahay waan kugu hambalyeynayaa maalintii ugu dambeysay ilaa maanta intay isbedesho waan garanayaa marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa waxaana rajaynayaa meheradeenani inay weynaato baraanjo kala yeelato meel kasta oo dadka wanaagsani ay joogaanna ay gaadho intaa marka laga yimaado waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan bini aadamku waxay jecelyihin way ilaashadaan haddaad soomaaliland jeceshahay waad ilaashan kartaa waxaad ku ilaashan kartaa haddaad madax tahay inaad waxqabato
ضد كم رحبة أنا هيقول له سور تاجنان ما يصير يوم حلقة بتوي ده الحق مو جات ترى ما ندوا يقتهم هذا شعب تهينا إن هذه لا شتى واحد تعيش وسمال لنا أو أنت إنت تقمك ريسق وطين إنت العدة لين الحي هذا سمال لنا تعيش هاي قبي على ذك كده قلوا قلوا ذك كده هذا الله الله فشف كاهي إنك لك حين كر إنك لك حين يكده أنت حوني إني قد مني سكدة إما كا واحد هذا أبين لو يدبر نحفل شغال نمكوري والنيو قلنا السياسيين تهي أصحاب تمدح ذكاه مركي هلا يا محيس كبر إلى وقت ما هي أنا لو من يدبر السية لبذا من يدمو برنامج كيسون كهلا ده ودت كم سكحة ودقلية واحد بان قبنا يا واحد بان قبنا يا لما ترى أنت هسا يسق وضنا هم فل دريشة مقفلة يا مركا إن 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 نيو ولا ببرنامج كيسون مد له ريم هذا dadka wuxuu qabanayaa sheego qabiil iskadaayo qolo iskadaayo barnaamij iibiyaal ku qabiilkii iibin lahaad baba intaas adeyno tan ku faraadeeg weynana wallahi ninkii reer Soomaaliya tan ila shan waaya halku ku dambeynayo aanu garan maayo wallahi in Yurub ka timina Yurub way iska gudhayo imka xumeyalan meeshaas lagu noqon maayo oo taa ingiriiski imka guriga laga soo bixilay barigi hore day dadka baasaboro sabab yaa jiray moqta haga loo yaay walay ka tee dhaqaali waa baabay wataa la isunayo cidina dooni meesha jaaniina wadankooda joogan hadal meesha yar baynu leenahay aynu iska hagaajisano ninkay la fool xun tahay oo tanun baad leedahay tanun baad haysataa tanun qurxiso tanun hagaajiso dalka waxaad ka qaban karaysaa ka qabo dadka isu soo dhawee wax kala geynaya ha oran xumaan ha ka shaqeynay wanaagu ka shaqeeya bac yar oo dhulka ka qaadana allah ka dhiga qabiil kanani uu iska daaya han adeer dadkii soo halgamay waxay u soo halgamayeen iyagoo isjecel waxay u dhinteen iyagoo isjecel hadaynu aqli leenahayna habeen dhaweeyd Mujahid Faisal oo raggii buurta sheekh kalay waa dhaawacii lagaga tagay isaga iskabay hadal ku jeediyay haddii ku celceshitaan wax weyn baa idin kordhay marka ninka diida madanimo ninka diida walaalnimo ninka diida in Soomaaliland la wada lahaado ninka diida inuu dhismaheeda ka qayb qaato walaa meeshu ku dumaynayaan u garan maayo qoladeenan aan baa sabuurada haysana waxaan u sheegayaa hartii sheekhana lagu noqon maayo rabasiya dolor iyo abuqorna lagu noqon maayo war halkeenan adduunku marku waa shaalay nagu soo qaxaan ilaashan baashaa qabyaaladda lanaana hal iska daayo salaadiinteeda aan jecelahay aan ixtiraamayna markay hadlayaan hadal wanaagsan oo ummada isu doona ha ilaahdaan halka ugu dambeysa doorashada la galaya doorashadu way iska dhib badan tahay way imtixaan badan tahay waa la isku nacaa baasheenaan isku nicin niwalba barnaamijkiisa iyo buuggiisa ha la yimaado dadka buugga ha akhriyo uun buugguna ku celceliyo muxuu dadka caayi muxuu dadka dhaliili hadduu buuggiisa la doortada ha fadhiisto una hadii la dooro waa inaan iska tago baba intaas soo dhammaantiina waa idin mahadnaqayna timaadeen howlkan adeerkay ku suntan magaciisiina timaadeen waa idin wada mahadnaqayaa waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala haddaanu anigii xogayo idin ka tagno mar dhowna ha odhanna odayaasha maxay u tageen hawsheedu waa iska badan tahay roobkii daa waa ogeydeen wadooyin inta go-aan waa ogtihiin shaqadu waa nagu badan tahay caawa howlo meel laba meel baan sii maraynaa berina shantaa lasoo kalahayaa si shaqada loo qabto marka haddaanu ka yara baxno ay sorno odayaashu maxay u tageen saaray waan ku hambalyeynayaa guuleysa insha allah meheradana aduu ma lihida waan leenahay waa kula ilaashanayna insha allah.